madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Soomaaliland looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Waxaanay labada madaxweyne ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada bulsho iyo wadaagga ganacsiga, iskaashiga amniga iyo horumarka labada bulsho ee labada dal ku kala dhaqan. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaama oo iftiimiyey labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankooda ujeeddada uu daaranaa. Madaxweynaha Soomaaliland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno kale iyo wafdigii uu hogaaminayey Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, muhiimadda ay leedahay iskaashiga ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha, iyo faa'iidada weyn ee ku jirta mashruuca ballaaran ee maanta dhagaxdhigiisa loogu wanqalay dhuleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliland sidii ficneyd ee dalka loogu soo dhaweeyey, horumarka muuqda iyo sida hagar la'aanta ay Soomaaliland hore ugu marayso inay qayb ka noqoto horumarka ganacsiga wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka booqashada uu ku yimid Soomaaliland xalay inuu ku hoyday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, taasoo muujinaysa diris wanaagga iyo sida ay labada dowladood iyo labadooda shacabba ay uga midaysan yihiin geediga horumarka iyo hayaanka xoojinta xidhiirka labada dalka dhexeeya. Waa markii koowaad ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar uu socdaal shaqo ku yimaado caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Maalintii shalay ayuu safarkiisa uu ku yimi dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, xalayna wuxuu u hoyday caasimadda Hargeysa. Saakana waxa uu ka qaybgalay munaasabad lagu dhagax dhigayay dhismaha mashruuca qiimaha badan ee Berbera Corridor ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliland, khaasatan magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale iyo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland.